Sudhawada dimension bukur cuyat bagi samaya al sudhawada ini yang inoh agak cip ramchi and ramchi kan wah wah aku sabsin ya hari harga Abdul Qadir Chernogi harga Abdul Qadir Chernogi ini ramchi kan aku sabsin ya hari and macamana oga khaldan misal diwar di sumer lamba khaldan mereka and sudhawada dimension jadi sudhawada ramchi kan harawayan aku pasti rigi senui dino oo Soomaaliland inay qaldan tahay in aan ka jeen oo gudde qaldan yahay ee dhowr fiidiyo baan oo haya fiidiyadan deno haya akamida hadii gelin kaalada gaaba kamida fiidiyo guisa soo duway ba kamida fiidiyo problem baan deno haya kala soo dhawaad aad baa islaam iyo dhamaan isu dhawaada barnaamij uu gaar u xiyay dhalinyarada reer Soomaaliland kaliya taa dadweyn kama hadlayno dadweyn horti guyiina qabta barnaamijkan uu ka hadlaya dhalinyarada reer Soomaaliland meel kasta ay joogan ninkaan la xiray Cabdi Qaadir Janan ooge nin buu ahaa adduunka leeyahay mujaahida nin buu ahaa gadaadweynta buufiya midba meel ka tuura marka raygiina idinkan ii weydiinaya ma dawladda khaldan mise waxa khaldan ninka leeyahay Cabdi Qaadir Janan ooga khaldan Cabdillaahi aad baan saaxiibta ku salaamayaa soo dhawow in soo dhawow ikraan walaal soo dhawow suuray soo dhawow dhamaantiin dala soo dhawaado buurtu aad baan saaxiibay soo dhawaada Sudah. Beram cikiran uskup belawaenna, beram cikiran gudegirenna, beram cikiran ukhad liya. Harga Abdul Qadir cikiran ugi ayu khad liya. Beram cikiran mana Abdul Qadir cikiran ugi hidayi hai. Allahu hidayi si syarh idara. Oh Sumerian adalah dekat cikirin. Iyo ini Sumerian land, dulu di Sumerian lah. Sasan thay imajam ini kah hidayi. Ada yang aku soal esen ini ikdona. Ada yang mah in. Nih kalau tak ada tu susu cheese ni juga tu, na. Alhamdulillah susu ab orang tak usah mi. Alhamdulillah susu ada demand tu bukan tu. Mereka sudah cuti kan ya lab. Bagi salam ya. And beram cikin ini belaman na. Orang tak ada tu susu ceriyo. Ada tu susu ceriyo. Home cable TV and home cable TV. Fakas satu dua tiga orang kerjasama yang ada alat di Somalia. Fakas satu dua tiga mereka lahirai. مركي الله حري عبد القادر شنو لوجي مركي الله حري بوه هلا صدق دبي فيديو بعد هلا صدق دبي قدومي يا محكمة ده قدومي يا محكمة ده الشيء جاي عبد القادر شنو لوجي إنه خلدين يهاي ومرك الرجينا إيجينا اللغة دي تغيسه محمد اسماعيل إن الشمس عبد الله الله يسد الجرة كاسو قلي وراها برشود قوة حريدو الله يقان لايف كا بروبوغاتا كدنا وحكمة الدقمة إبراهيم كودبور واحدة كنت على جلي هو يري وحالا يقا قاضي العقل روشة مركي دعوة الله صوب عليه وحالا كان محكمة قبل كمرو الجاه وحوشة هذا يسنو إنه يسكع ياري وحالا عقل الله قاضي ياري تشرين وآن كاهي طبان دولار وآها كراعيس لوگا قاضی حکم لازم صارو دعوت مدنیه سو شرعی کشیه گیو حکم نده دعوت هم مدنیه مرکز صوبها و حقوق که دعوت الله حکم لگا قاضا عربی چی توان کراشین و شرعی کشیدی و حالا الله چرا چوکا شرعی قبلا الله چرا ای وح چه بات کل دعای وح سال دوش بتم بین نماها مرکی لو آخری حاشیه ایت ایلا یی و حد گرسور کافی سه دعایت بین آبوره ويقول شو هذا وانقبة دم بيجا هني قاعد كلاي أو حيجا هنلاقي البولي محكمة دو واحد يكون حكم تي دم بير عبد القادر محمد إسماعيل إن الشمس عبد الله أو ناريش تيس الله يقانو شنن أوجو هل صنع عقاب هذا أوجو بلا مية ما أنت حرية تلاقي قاضي أو أنا حرقي بالهين أحمد دلمر إسماعيل قدوميها محكمة دي قبل كمرد شح وح وشيقين ممنوع أي كتاهي محكمة دا سومالي لان لالوشكو مدعو حمد بلوشة جمري سومالي لان شيقيا إن قرسول كودو نديفي هاي إن اللالوش نقاضا إن كتر نقان دعوة دا يجي يخد حياة دوينها آل بين سلام يا مرلبات يا مصدحات بها آل بين سلام يا واد مغليسين بانو مرانا يا واد مغليسين بانو مرانا يا دمانتين واد مغليسين مركا موحان ربا ريجين دبا ريجين ربا
ولي أرتمينو أرق ولي مينو أرق عبد القادر شنن أوجي ميل وميل لقاس الدوبي فيديو أو عبد القادر شنن أوجي ولي وانسك عياري أما وانكفتمي أما وانسك عياري أما وانكفتمي ميل وعبد القادر شنن أوجي وقاس الدوبي مار مركا بلين غري جينا ندي وديني يعني غري جي أرتوي جوني أنا غري جي وي جوني أنا هادو مان ربا إن إن كذا الله أن إذا لو ذاكو مركا يدين على غري جي دين ديني walla socotaamo ma leeyahay barnaamij ka boqortay yaa la share gareeyo inoo share gareeyo video go gaarsiye walaalay in kala say doodaysay in looga qayb galaan caawa masu maali lamba khaldan misir abdin abdin abd qadir chan looga yaa khaldan kaba khaldan aqoon yaa si dadum haad leer assalaamu alaykum dhamaantii asxaabta soo dhawaada horto dhamaantii mar kale oo salaam ma nabaha dadan horto halkan barnaamijka caawa halkan iyas ha marka kana ogleena waxaan ku waxa weeye waa muwaadin Soomaaliyeena waan jecelahay dawladdu dawladdeenii qof kastaana laakiin waxaan siin doonaa hal mar ama laba mar aan ku dhageysino rayga laakiin naga kana ogle waa muwaadin inaguna dawladdeenii waxa weeye dawladda sharaf aniga maantahay mid jirtaay waxaan aroorina rayga dadka marka mid kasto waxaan siin doonaa hal mar ama laba mar dhamaantii waxaan leenahay soo dhawaada saaxiib yar tii ku raacin doonaa ala soo dhawaada een waxaan u dhiibay barnaamijkan ku raysinay inta inda leeyahay ku raysinay qofka sare reygin weyn oo muhiim reygin waa muhiim qofkii dawladda khaldan si toosa dawro qofkii Cabdi Cabdi Qadir Jirran oo khaldan si toosa oo Cabdi Qadir Jirran oo khaldan damaan uma daree Soomaali meel ka sii joogana habeen wanaagsan ban leeyahay hadan walaal fikirkayga anigoo soo koobo janan ooga horta waa nin geesi ah waa nin muwaadin ree Soomaaliana anigu aad iyo aad ban maarta u taageera waayo qofka kaliyate Facebook hadii maarta qof Soomaali wax ka sheega Soomaali taageera oo runta dadka u sheega waa janan ooga aad iyo aad baan u taagarsanahay markuu marata uu joogay Saudiiga si fiican bu Soomaaliland ugu hadli jiray aad iyo aanan ugu faani jiray ma garanaysaa markuu yimaaday horta waxyaalo fiican uu soo diideen jiray oo uu soo duubi jiray waxyaalo aan dibsadana uu soo duubi jiray ma garanaysaa sax waxyaalaha aan ku farxo soo duubo wadankii oo qurux badan iyo dhulkii oo qurux badan ayuu noo soo duubi jiray waxyaalaha dibsado waxa kamid ah wax xuno wada jabsan wax si ah ayuu soo sheegi jiray taasina ma jecleysan inuu maarata Facebook iyo meelaha dadkiis kugu yimaadaan inuu waxa ka sheego waayo wax kasta Soomaaliland baan noqonahay waxa xun Soomaaliland inaan qarino waa mid anaga noo dana wixii wanaagsan Soomaaliland ka iibsamaya maadaama aanu nahay dad ictiraaf raadinaya wixii wanaagsan ina soo dadka tusno waan bid meesha ku jirtaa marka anigu jiran ooge waxaan u yiri ma oranayo anigu maxkamadda ayaa been sheegita ma oranayo Soomaaliland baa qaldan ma oranayo siduu hadalka warka imanka aan dhageysan hadday run tahay hadday ma garanaysaa wax run ay yihiin waxaan leeyahay xukunka lagu riday aniga kama soo horjeedin qof walba xataa madaxweynaha noqoto qofkii qalad Soomaaliland ka sameeyo in la xukumo oo maxkamad la soo staajiyo oo cadaalad lagu qaado waan taagarsanahay aniga waa si wanaagsan walaalihiin aad iyo aad baan kaga mahadnaqay oo sida qurux badan ee barnaamijka naga qaad qalatay iyo sida geesinimada leh aad uga jawaabtay adiga mowqifkaaga aad baan ku salaamayaa walaalo aan siiyo dad kale aan siiyo reygo waay khair badan ma iskoogna waay ayo laashkur hay en aad bay salaamay mar labaad iyo mar saddexaad heli Soomaaliland meel kasta oo joogtay ku soo dhawaada waa barnaamijkeena iyo barnaamijkaagi barnaamijkan caa wuxuu daaran yahay ama uu ka hadlayaa xariga Cabdimaalid en Cabdulqaadir oo ninkii dameerka aba daaf ka soo dhacay ninkii dameerka aba aad ka soo dhacay niyowe ninkii oran jiray Cabdulqaadir jiran oo ayuu barnaamijkan u taagirsan yahay igaan walaal soo dhawow ala shar garay iyo go'no shar garay dhirta meel aan boqortay meel ka soo joogtiin shar ku qabto qof ka soo deesay shar ku qabo si aan barreeyay u daan u dhigisno caawa dhalinyarta dhirta meel aan mirgistay jooga si aan kreego dad u dhigisno
waxa soo qabanaya meel aan tii faadumo ilaa ay soo qabo ab soo dhow boqora boqora soo dhow dhamaantii soo dhowada suuqan koosiyana yada wan yada soo qabanay koosiya inuu reegiisa ka dhigto qofka sidii reegiisa ka dhigto qofka sidii reegiisa ka dhigto waxa soo qabanayna koosiya ay soo qabanayna suulaas koosiya hoos maado السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته ولا لا. ولا لا. كل شيء هو برنامج ولا سعة تمام مرينا يا فيديو كان دارينا وداور يسمع كم هذا تلقى صدوبه. واندوا ولا القلاد بدهم هالسنتين. وانا لسه عدين لعد بدهم هالسنتين. فمش كذا قاتين. كل ما فينا إن إنه إن ها ولا القال وانداو. فيديو هو داور شو ما. ها ما يمقشع. هي صح هدي هاد مواد انتهينا دلك هاجا انتي سحن شو دوبتا ماهي وايند انتي سوان اكسن شو دوبتا سوى بندكتب مركا وحويا هل تانو سرنتي وحاران كرا وحا خلدان چنا نوغا خلدان وايو ارنتا سوي چرتي وانا نانو وانا ناركي مركا وحويا فيديو غورا نانو واركي فيديو غد صوت دوبين چنا نوغي وبلي اللايف مانك صوت دوبين واركي يادوك محكمة ده ممرك حد لا ننسى أريك محكمة سيادي قرية جوز أنا قرية جوز هي هاي كان نوجا خلدن إن مركا وحويان فاضل والله بسوق مني يسوع بسوق مني ما تقول سوق مني برنامج برنامج محكمة ده حق بيقول له هاي وح كستو خلدن إن هاي قبته قفنا وحويان قف كم وينه قف وريا يقف محيه تولى شعبه يكون مذاح كوكستو أضلك وحويان خلط كجربا إن لقبته وواجب يكون وحويان واجب سعر ويان صح مركا وحويان ده هديق قف خلط ما أو خلط كله قدافع ده إن خلط كاي يمد كل كسي وين بالسمينة يا مركا وحويان عين ده حد جنا حقبة لو سمي حاريقنا فقبلو سمية وحوامية ليه سنة وحوامها وحطا قرسان تاي وحطا قرسور في عدالة دي سبيل لما تاي قرسان تاي اللي هي حكم كان لهو بذي وان لقابا ها صح وايو الراضي يا بكو سامي وانا الفوسي سفرت بدلنا برامج كنتان كانا تايب غاطي انا السين لو ديتك كلاي بغرتو يدا انا دا سيو يكنا بسو دوي برامج هيا ولا قالي ادباني دي سلامي يا الراضي يا ادبانكو سلامي انا هيا أنا سؤال بقول تي سؤال هذا أمال سؤال ودمان تين جال سؤال هذا بقول تي ملك استاذ شو تي سؤال هذا إن قف كستور هيرس مالنا ريجي سوا حرمنا إن أن يعني تجي سنو أيام حرمنا أوكي أنا كده حضرو أنا كده رو إير أنا كده رو إن ريجا قادي قوحر ريجا قادي قوحر أنا كريجا قنوحر مع سوق ورنا فادي ما سوق ورنا يا فاطمة يا سوق ورنا يا في البرنامج شو على مذاهين قبلوا آذية حماسة تود وهاي شو جيتي حرجة عبد الملك إن حرجة إني خذيك شو دولا فلمي ولا وين دوا هاي هلا والله يا بندين سلام يا دمن تين دولا aad baan u qabanayaa barnaamijka sida qurux badan aan uga qayb qaadanaysi barreega kan barnaamijka ku noqon reega hello awooda ka ma tan ku baa yaan ta ku baa hello may gamu guine gamu guine walaal dhamaan tin baad baldi والله السلام أنا أروح مغلي جاي سودة ولا الموضوع هذا سودة بدي ولا تأخذ اسمه لا كان سودة أنا قرته وحنا كان لي موضوع عن كان لي وحويان شنو نوجو ده دم بيجو سومن لانك جلعي ده سومن لان بلقو إقاب اللقو اللقو كشر جاي محاين محل هذا
رأيي بك يعني وقتي وقت حساسي إنه كتشرنا وقت حساسي إنه كتشرنا دورش إنه كتشرنا شخص بوكي هاي هدو إسكو رأيي سو نقطة إن شاء الله تقول سومالا أنت قد هذا إنه ما عتنا حمان وقف ديو واتشبات كيس هلا واتشبات كيس على كمرة أنا نولي كنا نوغو سومالا ولا على الدود ما جبتو ولا على الواحد يقول ما جبتو وحقوق تسوي على يجينا رأيي سين ويجينا وأي هذي دود شفت ما دعنا كل جس كات لا سمع idinku hadaa ay abuurinina de ma ay abuurinina idinkuna walaal ma ma waan abuureen waa xabbi waati anagu abuureen wadankii baan joogaa anagu Soomaaliland baan joogaa Soomaadin garan dadku aad ugu naga faa'iideysanay aad aynu sii wadno anagu waxaan leeyahay la soo daayo waxyaabo badan oo wanaagu uu muujiyay baa ka weyn dambigana ha loo fududeeyo waayo Soomaalilandernimada ayaa ka weyn qadii uu dambigiisa galayna waqti kale aynu taa ka doodi doona inankii wasoo ku ka hadlay baalkii maxaa la yiraahdaa ee magciisa aad xasuusta muxuu ahaayeen Cabdimalik Dameer sama fara Cabdimalik Muuse Xaldoon Xaldoon soo ku ka hadlay Soomaaliland anagu Soomaaliland jacaylka dhacamtii qofkii Soomaaliland jacayl xoog baan u jecel dhalinyarada reer Soomaaliland tan nahay marka waxa siiba adiga jananoogo dad badan oo tirsan baa jira waxaanan ku soo horjeednaa wallahi xaligaas meel buu iga taabtay haddana waxa ka sii daran tee wuxuu inaga sidinayo ma garanayo aad iyo aad waxaan maashan tahay in si ruux badan ee barnaamijka aan gool ka qayb qaateen aad iyo aad waxaan kaga mahadcelinayaa mar labaad iyo mar saddexaad ee walaal marka insha Allah waxaan leenayno soo duceeyayno aan dilaynahay dhalinyarada reer Soomaaliye qurba jooga guushu guushu waa wadani baan leen okay insha Allah walaal insha Allah insha Allah kiiso baxay madaxweynaha aad baan ku salaamayna waa madaxweyne laakiin su'aal kale yahay haye isoo qabo marka dambana isoo qabo toban jeer oo dambana waxa soo qabana waa ayaga saadeed isoo bixisa dambana waxa soo qabana waa fadhi yar nabadu haye assalamu alaykum mar labaad aad aad bay salaamaya boqortu iyo aan soo dhawaado tiyo gandala sargareey seenu gaadsiina walaalideena kale ayaku een hadigan ninkan odayga qaarwo dadku way ku wadaadeen qaar waxay leeyihiin waa khalad in la xidho Soomaaliland in xidho ninkan nin mujaahid waa Soomaaliland xayaa badan buu doqotay marka bal reygiina waxaan soo qabanaynaa Umar Ridwaan soo qabanaynaa baani ba soo qabanaynaa صح وايوه يا قنا لكن ددك ديي غله هو كو جيره ما تقانا دي شعب كبراروجي ددكن دولتو رونته ما جعل ما غران صح صح وحا قف كرونته شيغه ددك هو كشيغان يم فهم صح مرغا كل بركي سو رديس غدو كاس اسك بودي جيره وحا لغا يابا حقن بو كو يرا لخدو ميل بو تابته دي وحا لغو خيره واساس ها مركا ادغو مخاد ليه ريغا نوح مولا ده waxaan leeyahay madaxweynaha waxaan oranayaa anigu kulay de Cabdimaalik waxa maraday cafis buu fidiyay ninka isagaana life ka fakaday cafis uu fidiyay
Okay, waa si wanaagsan walaashay. Aad baad umahadsantahay waa qurux. Aad baan ni salaamayaa. Inta reer kulmiyaan waxaan leeyahay jir oo jooga. Waan kaa gudubnaa. Okay, waan kaa gudubnaa. Waan kaa gudubnaa walaashay. Inkastoo Elias wadan yahay. Walaalo saddexdaba waa isku mid. Ninkan aad fadhiyaa waa kulmiya anoo dane maanahay waa caadi. Suleyn laan tasdax suqaar. Ninkan waa wicid ba. Aan wicid baan tahay laakiin saddexdaba waa isku mid. Kiisoo dhammaantii way soo qabanayaa, dhammaantii way soo qabanayaa, reygiina dhiigayaa, bal dib maydin ku celiyaa. Horta intii barnaamijka gadaal ka soo gashay maydiin saaraa waaxda garsoorka Somaliland, waaxda garsoorka iyo cadaaladda Somaliland, video laga soo duubay maydiin saaraa, video laga soo duubay ay xadhigga ka hadlayso ninka la yidhaaho Cabdilqaadir Janan Ogeen la yidhaaho. Marka reygiina ayaan doonayaa, reygiina ayaan doonayaa inaan eego. Ya mid ugu celiya video ugu tahay mid ugu celiya mise waa daawatay oo waa dirigsiin soo ka dirigsiin ya dadka soo qabay qofkii hal bari la marsi waa in soo qabanaya dhamaan tii boqortay yaala shargareey video ga shargareeya dhamaan gaarsiiyo dhamaan muwaadiniinta dirir soo meelay meel kasta ay joogaan ay la gaarsiiyo waa soo qabanaya niga siid soo qabanaya ka soo qaba niga siid soo qabanaya ee ahmed siilow Hello. Salaam alaykum. Alaykum salaam wa qadaad weynti walaal. Ma qadaad weyn baad? Marka maxaa laga soo doontay marka? Fikirkay. Waay fikirkay. Fikir oo dad guriga hooyada dal qabo meesha Soomaaliland ma rabno inaan dhugaysanaadiga iyo fikirkaaga saaxiibada door naga qadaad weyn baad leedahay wax dhigaysa Soomaaliland inuu ka hadlayna orda iska tukada guryuhu idin qabto yan soo qabtaa iminka hanad baa soo qabanaya salaam alaykum waraxmatullahi wabarakatuh alaykum assalaam ana waxaas ayuu qoslay qaad weynta warwada salaam iyo dhamaantiin baa magaca isku yaqaanaan magaca qadaad weyn ni magaca qadaad weyn ayay qeyay waninka saaxiibkay horta jiran oge xariga lagula kacay walaal waa ka xumaayay nin wuxuu ahaa dhalinyarada aadka u firfircoon bu ahaa ee weliba runta ka hadlay Soomaaliland difaaca u ahaa mugta afar saddex qof baa ku jira wax Soomaaliland difaaca waa adig iyo saddex labadiin oo kalan arkayba iyo ninka odaygaa howdhe si kastoo lagu xidhayba inuu ku leeyay haddaan fikirkeeda ka hadlo waxaan aaminsanayn ninkaa in xadhiga hal sano lagu xukumo horta maaha xitaa haddiiba la xiro maxkamadda uu khalad ka galay in hal sano lagu xukumo maahayn markaa saaxiibkii xadhigiisa waa ka xumanayo waa ka xumay insha allah inuu soo baxay urjiniya dilaa kale marka waxaad teed ugu cadtay dadka ka xun ee dowladda Soomaaliland ka codsanaya in la soo dayo ninka odayga mise dadkaas taageersan xadhiga la xukumay inuu dowladda khalad ka galay in la xiro in la soo daayo rabaa in ninka la xidhin bar badan la soo daayo marka waxa la leeyo khaldeen sax la leeyo saxiib la si marka loo eego uu khaldeen yahay laakiin khaladkiisu ma ahayn in hal sano lagu xukumo sax meel loo badiyay marka si loo yeeyo dawladdu ma yar eeg arma dawladdu faragashay inuu si kalo ka qaab duwan soo gudbiyay xitaa ahayd laakiin xitaa ma ahayn maadaama nin waadina uu yahay in hal sano lagu xukumo ma ahayn insaan ku qabo hal calaay kul hal waa ka xumaa ninka la xiro hal sano lagu xukumo iyo kale in la soo daayo qosol ah mahadsan saaxiib aad bal baasantay hanad sida aqli sariim ka leh aad nooga jawaabtay walaalo in aad iyo aad bal walaal doon maasantay walaalo thank you hay hay aad igam hay aad walaal hay hay walaal toyo reygiina caaw idin xor reygiina rabaa reygiina inaan dadkeena inaan weydiino dhalinyarta reer Soomaaliland quruxda badan leh innagu dowlad bay nahay dowlad isqaadayn nahay caalamka kama dhacdo yani imika innagu waxaan wadno caalamka kama dhacdo
iminka nin baa la xidhay dowladda Soomaaliland baa xidhay dhalinyartii baa raygiis weydiinaysa laakiin inta meelaha la iska cararo la deelo la soo qaato free la soo qaato oo ilaa dowladdii ma khaldan ma dadka barnaamijka dadka hadda la soo dhex dhigaa dhalinyarta hadda la soo dhex dhigaa dhalinyarta la ilaaha barnaamijka saada waragtaan marka wixii barta kaga soo baxa ayaa yacni la qaataa weliga ayaa la degdegina waxa la siistaa marka way soo qabanayaa dhammaantii way soo qabanayaa boqortooyo alaabo baan idin soo qabanayaa barnaamijkeeni alla seergareeya meel kasta aad joogtiin cumar bulshaada waan soo qabanayaa walaal dhammaantii waan soo qabanayaa dhammaantii waan soo qabanayaa aad baan idiin salaamayaa Ilyas iyo inaga kaleba aad baan u salaamayaa iyo dadweynaha ina daawanayaba aad baan u salaamayaa walaal kaa gudoonay walaal waan kaa gudoonay brada cumar maxaad nagu soo kordhin lahay saaxib barnaamijka mana socod barnaamijka hadda soo galay barnaamijyada aad wadana aad baan u taageersanahay oo ayagu mar kasta waa qaranimada xoojiyay weeyaan oo wax leelaxda male oo xitaa anigaan akhriyin baan iska soo galaa moogta aklis male ka fiirisashana male waxa ugua qaranimaday ku qotobaan waxa weeyaan inaad haddaad wax iga taataabato oo aad si aan uga jawaabo ama raayiga kugubrother aan kugu soo celiyo barnaamijkeenana caawa wuxuu daaran yahay ninka la idhaaho cabdilqaadir janan ooge baa fideoba kasoo duubay waaxda cadaaladda somaliland ba kasoo duubay videogaas markii dambe videoga lagu xukumay waxaa lagu xukumay hal sano xadhiga lagu xukumay marka maxaad odhan lahayd ma dowladda somaliland ba qaldan mise cabdimaale waxa qaldan ninka la idhaaho cabdilqaadir janan ooge reyga laba mid baan odhanayaa haye horta janan oogo waxaa nin qadiyada ku adag nin waana dee shaqsi ka mid a shaqta somaliland qalad wuu geli karaa waana la cafin karaa waana la ciqaabi karaa wax simbala weeyaan oo inaga oo dhan baa layna wada ciqaabi karaa haddaynu qaranka dembi ka galo maaha qaranku inooma baahna marka ku dhee mudee maaragtay madaxa bannaan aynaan qaranka ka gelin dembi inooma baahna wadanku waa inuu ganaax kaa helaa waa inuu cashuurta wadankaad bixisaa waa inaa dhib iyo dheefa wadanka ku qaybsataa maaha in wadanka lagu necab yahay maaha kama dhigna haddii lagu xidho in wadanku ku necab yahay maaha inaad ka go'day maaha dee xadhig haddaynu kaga go'aynana waynu usoo dhimano dhimasho aynu kaga goyna marka waxa weeyaan waxaynu dareemaynaa walaalkeenna inuu jeelka galo oo uu ku hoydo ma jeclin sidii uu qarannimada iyo dadkii uu yacni inaga hor joogay way ku faraxsan yihiin in dadka la dareen noqono waa laga qurux badan yahay oo ayna qalad iyo saxba hadduu qalad galayna aynu cafino xaggeena iska cafino dowladdana la kaashano haddii kalena aynu u ololeyno sidii walaalkeen loo soo dayn lahaa baryo iyo yacni wado kasta inuu magaranaysaa oo wanaag aynu u mari karno inagoan dowladdeennana ku mucaaradayn dowladdeennana xumaynayn yacni si yaroo fudud oo haddii looyar loo qabanayo loo qabto haddii looga codsanayo hay-adaha ammaanka loo gudbiyo cabasho guud oo dhallinyarada jamhuuriyadda Soomaaliland ka socota codsiga way tixgelinayaan oo waa dad inaga mas-uula oo dadka u danaynaya marka waxaan leeyahay maxkamaduna inay qudheedu wax badan qiimeyso oo wax badan yacni ka fakerto oo dadka yacni qudhooda ay u tudho ayaan jecelahay hay-adaha ammaanka iyo kuwa magaranaysa ay maxkamadu inay jeclo badan u qabaan dhallinyaradooda oo yacni haddii maanta lasoo daayo matalan in qof qarannimada jeclaa la xidho waxay yar wiiqaysaa wadaninimadiisii waxay yar jeelku xanuun buu yar leeyahay waa la dareemi karaa wuxuu soconayaaba waxa lagu cadaadinayaaba qarankan baasaa taageertay yacni qofkii wuu niyad jabi karaa janan oogana waanu kala han weynahay in jeel lagu xidho oo madaxu noo saaran yahay hala soo daayo iyadoo aan firiidii dee xagga dee qoladaa lagu yaqaanay aynaan xugsanaynoo madhanay war wiilkaas hadduu qalad galayna hala cafiyaynu leenahay oo hanaloo soo daayo oo qaranka han loo soo daayo firiidana inagaba daaya inaga fiaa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 a
aad baad u mahadsantihiin dhammaanti waa idin salaamaya saaxiibayaal halkaa ka sii wada friidana dee inagu reer soomaaliya ma nihiine friidan wax kale u bedela oo aynu la tashanno hay-adaha ammaanka ee quseeyaan arrintani aynu dhiirigelino dadkeena sidii magaraansa aynu isugu xubnaan lahayne qofka inaga qaldama loogu caqli celin lahaa ee loo soo dayn lahaa waxaana waa wixii magaraansa ay magaraansa ku burbureen dowladoodiyo iyaguba ku burbursan yihiin friidan iyo qofba marba yaa lagu dayama leeyahay wax kale ha looga gudbo oo aynu si kale usoo dayno walaalkeen aad baa u mahadsantiaad baa dhammaantiin dibin saanta bintuba iyadana guraan balahayd isoo qabo bintuba soo qabanaya kusoo dhawo waal bintu halo walaal binti eday soo qabo guraanba sadii lahay soo qabo diyaar boal ma tidid diyaar boal ma tidid guraanbay soo qabo baad u tidid mid ka dhowa jirta qof ka dhowa soo qabanaa qof ka dhowa soo qabanaa qof ka dhowa soo qabanaa yantaa soo qabo alxamdulillah xamdan soo qabanaas xamdan soo qabanaa janan oogo anaguna da waan cambaaraynaya walaal waxaan oranayaa de anigu wallaahi ina lasoo daayo insha allah ayaan rajaynayaa inkastoo uu yidhi ma qaadan karo marka maxaad leedahay muu khaldamay ee khaladkiisa ka soo noqdo aa la soo daayo mise waxaad leedahay muu khaldamin ee la soo daayo may walaa waxaan leeyahay qofku waa biliaadam waa khaldami karaa laakiin intii hore wanaag u sameeyey somaliland baa inaga badan markaan waxaan leeyahay yaa la soo daayay insha allah dowladda sharafta mudan sharafta badan aan ka codsaninayo axmed maxamed maxamuud siinayaba ninkaas wanaag fara badan buu somaliland uu garay haduu hargeysa joogay haduu yurub joogayba de qofkuna uu qaldamay ilaahay baan qaldamay clipka uu soo duba runtii clip aad u xun buu ahaa oo somaliland lidi ku ah laakiinse waxaan leenahay hala soo daaya insha allah sida ugu dhaqsaha badan ninkaas dad wax walba sameeya musocdoona wax walba sameeya oo dameer ahaayo wax walba sameeyeyba waa la cafiyey markaa waxaan leeyahay ninka insha allah si wanaagsan walaa sheekh aale walaa aad iyo aad waa rayga walaa iskaydka walaa aad dinada dartoo lalo waan kaa qaadanay waan kuo qadariyeyn doonaa waxaan wadnaa ray ururin baan wadnaa ray ururinta hadday u badato cabdimaalik in loo doodo waxaan rabnaa inta inaan waaxda garsoorka aanu la hadalo la xidhiirno inaanu cabdimaalik ala soo daayay si jalaloobi ana cabdimaalik dameerka aa afka isaga dhacayaniy haa oo qadaad weynta intuu tagay ee burca tagay oo wuxuu doono soo bac tagay baan u jeedaa muqdisho oo nacolnahay u tegay oo wuxuu doono sameeyey baa la cafiyey waxaan leeyahay aynu cafina insha allah jan oogo aynu insha allah saas baynu samayn doonaa haddii ilaahay idhaahdo de markaas
ninka waliba caruuska waliba waxaan aad uga siinahay elias oo inan leedi ninkaas waa caruusoode inanka dhan ee caruuska ee hargeysa doona inuu ku baashaalaha la soo daayo marka waan salaamaya de laakiin caawo elias oo waxaad dadkaa ku dhiisin doono ha elias oo dacaawo laakiin waxa siri waa lagu xiijin doonaa oo adiga caawo dhufiiska soo gasho soo batatay dadka barnaamijkanikaligii quseeya maa war barnaamij dhalinyarta soomaaliland oo dhan quseeya inaynu ku hadalno sax waa arrintaada walaalo aad bad aad iyo aad badin salaamaya allah labadiinaba walaa brother aad badin salaamaya aad bay salaam qortay meel kasta aad joogtiin barnaamijka la sheer gareeyay tashar gareeyaa yar bidii maxaad ka soo fadhida alla sheer gareeyo ilo sheer gareeya maxamed tayger aan soo qabanaa marka mar rar buuxaad marka aad leedahay dee waxaad dee wax kul wadad wax ku dhacay sidii baa weyn maxaad ninka tuulo ka garad war hayso soo qabanaa kaadu ka wadid magacii maxamed jalee aad ninka way saaxay suway ninka ninkan tuulada dee gartaan daas soo qabanaa ee markay marka dhow inaan u dhiibno dhowr dhowr nin marka u dhiibno waxaan u dhiibnaa hablaha walaalaya hablayna qurux badan la seeno wala qaatin barnaamij assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh saaxib maxamed tayger aad ugu salaamin alaykum assalaam warahmatullahi wabarakatuh ilyaas sagas burciye saciid aad yaad baan idiin salaamay saaxib tayger kusoo dhawow waan kaa gudana saaxib aad yaad dhammaantin waydiin dhiibaya caawa barnaamijka time baynu haysanaa dhammaantin waydiin dhiibaya dhammaantin waxaan rabaa reygiina inaan ururiyo reygiina inaan qorno aynu wax kale faa'idaysan rabnaa caawa boqortay dhammaantin soo qanaya walaal sugan waa tayger saaxib soo dhow adigaana waxaan ku dhaa caawa ku hadlaya mooti hadlaya aniga ilyaasow saciid baa hadlaya laakiin ilyaasow mid baan kuleeyahay ma garanaysaa hayola inaadan hal mid baan kuusoo garaacay ma garanaysaa hayola halkaas mid oo aniyo nimankan walaalaheenaynu jaarkanaynyo uman markii qaar dayago xaaladoodu kacsantahay baad iska sii adna kusii kacdaa ma garanaysaa walaala arrinkaa kamaynu hadlaynaa arrinkaa maalinta bayn ku hadli doonaa maanta dantaynan ku hadlaynaa nin baa xidhan ninkaa xidhan adu maxaad ka leeday adigu adu war somalilanda otomatay dibse qaaduyn baad anigu niyo waxaan ahay dhaladkii somalilanda dhalad baan ahay dhaladka somalilan haddaad tahay barnaamijka walaal caawa somalilan buu ka hadlaya cabdilqaadir janan oogaa xidhan aanu ka hadlayna walaalo arrinkaa inaad kala qayb qaadatid oo reygaaga aadna kula dhiibitid horta ma fiicanyn mar kaloan qadaadweynta aan ka hadlayo laysku jiro ila soo hadal wacta anu qadaadweynta ka yardaa anu qadaadwendhegaysanyo yaasow waxaan kuhi ma taqaana arrinkaa ninkaa inuu soo noqona haddaba haye horta ninkan idaa sidii dowladdu sheegtay dowladdaa xidhatay niyo khalad buuna dee dowladda ka galay saax adu markaa maxaa adigu markaa aad leedahay ma uu qandan yahay mise usaxsan yahay maya wixii dowladdu inaadan xidho dee waa xaq sharci bay dowladdu u martay qof allaalada qofkii la xidho laakiin haddaynu inagu dowladdu shicib baynu ka nahay wax kasta dowladdu samaysana waynaynu ku taageernaa haddama garata okay waa si wanaagsan arrinka aga kalean janis ku siiyo ka faa'idayso arrinka kale maxaad soo daabalkii kalean arrinka kalean leeyahay waxa weeyaan iyo halkan fariin baan ka dirayaa ma garatay hay fariintaasoo khusaysa dhammaan bulshoweynta reer somalilan sax fariintaasoo ku aadan dhee waxay nooga haday doorashadii wax maalmo yaroo kooban ma garanaysaa hay waxaanu leenahay warniyow kii dee halaaba ilaahay horta ha ku geeyo kursiga nabad waxaynuna leenahay niyow nabadda ha la ilaaliyo nabadda ha la ilaaliyo oo dhalinyartiiyo dee barnaamijyadana wadaan adigii siciidna kor usii qaada oo dhalinyarta baraarujiya oo nabadda ha la ilaaliyo nabadda nabadda aad iyo aad ha loo ilaaliyo saaxiye marka adigii siciidna walaal aad iyo aad baan dee idiin salaamayaa siciidow saaxiib qaali aad iyo aad baan kuu salaamay ilyaasna aad baan u salaamayaa marka waxaan leeyahay saaxiib hay saam waxna soo garaynma haye dhammaantiin waan soo qabanayaa boqortii meel kastaa joogtay inoo shargareeya fiyoga inoo shargareeya mawduucan mawduuca inaan ku hadlayno ma ahaane mawduuc kale inaga daayo mawduuc kale inaynu gallo ma aha ama inaynu qadaad weyn ka hadalno ama inaynu ku hadalno waxyaabo kale ma aha caawa waxaynu ku hadlaynaa arrimo inaga inoo gaara arrimaha inoo gaarka inaga waxa weeye waa dantiina danta somalilan
ninkan la xidhay wani Soomaaliland ninkaas ku hadlaynaa dadaduhu iyo waxa caaw kama waayo waqtigooda hadda qaatan tempo daas ku xiliga xiliga soo diraana qaarkaan okay waxa soo qabaleena tii soo wada qabtay limid uu bal keeban qabtay oo qaas dadkaagu kugu hoorde kaadiyada ugu dhawayd mid khad duur yahay tuna soo qabtay haaski dad ka soo sharax hadal roob sharax anugu wadi kala dooraya wallahi dama qaana boqortiyo mid dad badan weeye dadka badan qof gacanta ku dhacdo kuma soo qoonayo nasiibkiisa السلام عليكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بقرتي أبصرات سلو وارورت وان السلام يا علماء الله ما قرت واحد من المشاهدين تي وطن كوسط على ما waxa kale oo gumada galamaysan afad gudda galamaysan deenina waan in gacan ku soo dagaalamayo qolow si tii magarad gacantii waa dhamaatay iyo dhawrigii waa dhamaatay hadii aad riyaashin iyo bayashin Soomaaliland qori ku xorayeen adigu afkaaga mid ku xorayn kareen inkastoo waa afka ku xorayso ustiri aad bolooda badan dadka jiraatay waa baan ku soo wadaabo waxan kulu waxan xiniye waa ka wax la wule waa la kala gulu garab taagay weeyaan magarad waxa ku jira ma hay waa kulu la gulu garab taagay magarad sax barnaamijkan caawo ka hadlayna waxa weeye in akhri waxa weeye ninka Cabdimaalig ninka loon tumi dameerkan Cabdimaalig iyo ka iyo weelato dameerka Cabdimaalig uu baaf iga soo qabsanayo oo miyo ninka soo qabsanayo may bend xambaarsanayo waxa weeye nin dhano may sitan haye en ninka jir looga leexday ninka jir looga leexday maad en kale leh xadigis suldaan hortaan waxaan leeyahay mad garansa en waxa la yiri magaransa en السلام عليكم تعليكم السلام بالوقت زي ما قرأت. مقرن. تدا هانت تدا بهديرون لو شجام قرون لشجيه ما قرأتني وحنا هالدولة تذكري قوت مقرن سايس إلى شدة أو هرمبر قاري هرمبر كان وحي كسور شدة عم بد نقول لد أه إن أقلين حير كي نظام كا دد كي نقول لغ ميان إن أرت حكم كي يو حلو تسوي يعني أول مقرن سا دي ليرد مقصيو مقرن سا ويرد مقضو أو قادة وحي هي ما قرأت. أيه أنا يعني أنا إلهي أخذ دجاج بمشاهد هذا ما مقرن سا الشعب هذا أيه سا حرق والله اسمه يدي واحد قرصو كي عدالة سومال لأن حتى ما دعوه سيلا يدو يريد خطا دعو دعوكم يكتا وما سوكو سر ريس ها مركا رنهان تي واحد تا يعني قو واحد رنه يا يرن تو شيغي يعني يو إن هذير إن هذير عدد دون تيدا هاو أم بمقرن سا واحد نادد والا لاوش كتيرسان أو أن ميل لوكولا تيجين أولي يدير كيت بينون حي wixii naga soo horjeeday magaran saayay kasoo horjeeday inagu lid ah ambad isla wax faafi ilaa social media uu halka laga soo gaado magarad waaye marka inaad video la duubay wuxuu khasaare badan u keenin kara ee wasaaradahan ama waxyaabahan magarad marka muhiimadu waxay tahay in wax weyn magaran sa la dhidhin siyo waxay tahay magaran sa video la duubo waxay tahay in la dhidhin si weyn runta loo sheego magaranta loo sheegina waxay tahay xadiga oo mutaysta weeyaan muhiimaduna waxay tahay xadiga wax loo xiray inuu dareemo inuu khaldan yahay magarad saxayay ee deninna inaad ayar ayar la iska maxdo oo ku mujahidin kale oo ku magaran saaxiibayada joogay meel walba fadhiya magarad saxay warunta saaxiib maxaad markaa soo gabagabeeyay saan dadka aan dadku runahaanti anigu waxaan leeyahay dadka badan ee noorta habeen waxaan salaamaya umada reer Soomaaliland dhawaan salaamay meel walba joogan een horta wixii magaranaysa qadadu weynana waan buufinna magaranaysa land ka dhimanno sax ee runtii waxa la yidhi fikir sanado in qofka Soomaaliland ku soo xad gudba Soomaaliland wax ka sheega dhalinyaro wad maqlaysaan maaga oo iska celiya qofka Soomaaliland ee wax ka sheega kulad dameer dhalay baa tahay Soomaaliland mar dambe wax ka sheegin dhaa kuma ba dhacaan baa anaga tooganay laab ka tooganay good een adiga oo tiraa qofna isoo gudbi sax ana tarmo ga saaxiib walle waxay muhiimadu tahay in iyo inda laga baqay ilaahay bay ku yalaane xiniyeena lagu gaandhay xiniyeena aanu salaashinana iyo wixii khaldanay inuu iska qabanno maceeba emma bro wallo sax waxaan ku riyaan salaashano waxaan ku wixii nagu lid aanu iska qabanno
eeg hadduu qofku wax soo sameeya ama wax u soo qabto waddanka inuu haddana wax ka daba sheega maha ma waddanka ma garatay marka muhiimaddu waxay tahay waxa weeyaan waddanka haddii aad wax ku samaysa ama ku qaldantid in halkeyga la shuruucdeeda lagu mariyo ama nidaamkeyga weyaan marka dowladday ku tala jirtaa marka markii uu dhammaysto xadhigiisa bawan eeganaa ma garatayo de inagu cafis oon u ballan qaadanaa laakiin horta marka hore waa inuu soo dhadhamiyaa wuxuu uu galay in laga jaro weyaan amba aroos ahaado ama ma garan saa caruus ahaada dee anaguba caruus baan nahay nama oga cidnay ma garatay laakiin waxay muhiimaddu tahay waxa muhiimadu tahay in qofdeniyo gabadhii manyarada ban gursanayaayo xaaska horaanayo furayo waxaan ku dhiyaal bay ugu batee tee guriga ka bedelaba maxaa kuwaalaya guri kalaan deganahayba imika gabadh kalaan soo raadinaya gabadh kaloo imika manyaraa baan hayaayo meherka baa dhacay insha allah soo duceeda waan naga soo qayb galay rogcaahabe wanaagsan waay asxaabtana soo dhaweeyo waxaan ku ihi dumarkanwa dumarkeen iyo soo dhaweey dumarkana salaan qaran saax boqor salaamaya dhammaanti waa salaamaya meel kastaa joogti waan salaamaya alla shargariye fidiyogan si aan u gaadhsiino walaaladeena kale ee quruxda badan leh okay dhowr inan baan siiyey haddaba hablaha imigan soo qabto say namada kusii wadaan orsugi namada kusii wadaya ninkaasi ila caawa hadlayay si ninka odagaan soo qabtay halo la socdayey anigoo raygayga dhibanayo oo suuno kuubiya waxa weye in horta wixii la xidha saaxib sida loo xidhay weyaan soomaad garan dowladda soomaaliland cid iskama xidho oo dee faduulku wax dhaba garan saa ninkan la xidhay isagaa saaxib doontay waxaa lagu xidhan isagaa qabo saaxib marka aniga raygayga waxa weye saaxib wixii maxna saaxib in halkeyga loo daayo oo dowladda faraha looga daayo saaxib waa ninkani fuulyagu soo sameeyey saaxib maaha wax la cafin karayo maanta haddii la cafiyo britoli midkaa saaxib soo sameeyey mid noocaasu kala ma garateen saaxaye marka qodobkan dadka weydiinayna waxa weeye ma dowladda khaldan baad leedahay mise wax khaldan cabdilqaadir jalan may cabdilqaadir saaxib ninkaasaa khaldan waayo saaxib fuulyaga uu sameeyey maaha saaxib wax dee loo dul qaadan karayo maanta haddii lagu cafiyana britola saaxib qaar kalaa ku dayanaya oo waxaan sameynaya ma ogtahay markaas ninka haddii lasii daayo saaxib britola qaar kalaa sameynaya ma garateen waa qaldayba saaxib taagan sharcigaa ka weyn saaxib waxaa loo xidhay buu qabaa anigoo soo koobaya saaxib asxaab badan baa naga dambaysa oo dadka kale waktisanaya okay saaxib siciid iyo ilyaa saaxib sigaara idin salaamaya saaxib sigaara idin salaamayaokay saaxib waa bal isugu hablahan yaro siinay dad golahan bay nabadan dee siiyeyni inaynu hablaha u yar dhiibna weeye boqor jooye inu hablahayna u dhiibna hablahayna bal dee inamadii baa wada badan mowt ilaa caawadhinaa bay ka rarnay se raggeen kusii yar wadnaa shaare cabdina mar hore maynu dhiibin salaamu calaykum
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. نتبرع رومين دي بنتي. هلو. ماي أريمة ديفين أنا كوالا لما لا مشكلة أنا كلا كوخذ لنا ولا سامي. ولا ولا لينام بكوخذ ضيع وبرت قلبه نسنا الله يفتح بكوخذ ضيع قصو. وصدق بنا هاي وشلني. تأفر. وعاد بني دين سلامي. هذه عندهم لارش كذا قاعدين يقولون سلو ويننا سلو برامج بروس بدران وكذا لينو حارق مجايد كشلو. ها ولا لو إن ما حد يجاني كوكو إن دتشينا يا أو أنا كو وقت يقولون دير يا هيدت كنا بدنيهين إن ولا لو هرتوحي وسمي جنر أوجي وأن داونا يعني يقول لايف أنا كش هرت جنر أوجي أنا كوحويان الصحاب تي رأى أنا كوح رنا هاي عادي يقول دير ما شاء الله good ما شاء الله ومشاهد ما شاء الله وحويان channel أوجي ماركي و live صار قلي أو محي هاي توي دان يردي سومنلان وحويان نينكي وجوه رجاي live كصار قلا إن مضي أنا أركي أنا كحدي أنا وحي هاي توي وحنا هاسحبت وجوه رجاي كحدي محي هاي توي حلقة دفاع سومنلان كقلي أيبو أها yan dagtay wari wart kalka fadhiyo soo qabayaas quraal kama ku yiri khadray walaal soo qabayaas haye haye walaal ma la tabaalo hadhow ma marka walaalow maxay tii ninkan Soomaaliland qadiyada Soomaaliland aad bay ugu dheertahay aad iyo aad iyo aad wixii markii uu Soomaaliland laakiin uu tagay waxyaabahi uu soo duubay waxna wallahi waan jecelaystay waxna aad baan u neebcaystay waxa kamid ee waxan uu ka soo duubay gabadha iyo iyo maxkamada iyo lacagtan ma garanaysaa de uu diibayay iyo waxa aad wallahi aniguba waa arkay markaa waxa in lagu xidhay wax qaladana ay tahay aniguba waa ku xidhi lahaa aniguna adeer waaban isku xidhi lahaa waxyaabaha soo kale wadankiisii uu daafacayay cadawga ka taafacayay inuu cadawga sida u tuso aad ba looga qurux badna marka waxa leeyahay uu qaldama laakiin waxa weeyaan de qofku bil aadanku uu qaldami kara waxa la siiyay sanad ba loo gooyay waxa la yiri mali hid ee maxaa la yiraahdaa lugma iibsan karo oo ma iibsan kartid xadiga ee abilna ma qaadan kartid maxaa la yiraahdaa qodobkii kalena muxuu ahaa adigu waa loo diin ninka yaani xor sanadkaas inaan waxba aan loo ogolayn baa lagu dhuftey ma garatay marka anigu madaxweynaha ee maxamed ee madaxweynaheena axmed maxamed maxamuud siilaanyo waxaan ka codsanayaa oo waraaq degdeg ah aan u qoray oo aan u email gareeyay in ninka ilaa wax weyn minin muwaadina Soomaaliland ra wadanka u halgama oo inamada aad iyo aad ugu halgama number 1 ka waxaan u maxay hayto ay ka codsanayna in abiil la siiyo in horta la ciqaabo laakiin de Cabdimalik Cabdoono maxay hayto wadankeena fadhiixday oo ninkii cadawgeena koobad ahaaye farmaajo u heesayo maxay hayto sidii ugu mushxaradayay ba waati uu cafiska u sameeyay madaxweyne Siilaanye inuu ninkana cafis loo sameeyo uu khaldamay oo qorto soo dhigto ta kale mid kale walaalo anigu ma islihi wuxuu yiri ciyaar ciyaar iyo dhayal dhayal ayaan waxan u sameeynaayay fiidiyowga hadii aad tustay waxaan daawanay ilaan taala dhageysto boqorto ilaan ta dhageysto wallahi hadalkeed inaan tuu hadal aad iyo aad u dheerale oo hadal weyn qanciyay aan dhageysano walaalayaan aan dhageysano qofka aan dhageysano ayna qadarinno bal qofku wuxuu ku hadlay horti ilaan dhageysi soo qabtay in ka dhageyn hayo walaashay wariyahay anigu maxay hayto ka ma tuuga heer aan waxaan la hadlayaa qadaad weynta anigu muwaadinkan ka hadlayaa ee adigu ah lagu soo qabto surta surka halgu jaro marka waxa weeyaan maxay hayto waxa weeyaan ninkan ilama aha ciyaar ciyaar iyo dhayal dheel iyo waxa inuu yiri waan u sameeynaayay khald buu galay waan u qirtay waan la xukumay sanadna waa lagu xukumay laakiin de waa in xornimadiisa ila qofka appeal baa la siiyay qof kuwa nimanka laayay meedhararka ah ee wax dilay ee dhiga gala ayaa walaala appeal loo furaa ee maxay hayto xadigooda oo appeal u furan yahay waa maxay bilu ma furno waa laga xiray taas ayaa anigu hal qodobkaas ayaan maxay ay tii kaga soo horjeeda dawladda in ninkaasu daacwada appeal uu furmo in maxay ay tii xadiga de sanad waxa weeyaan horta ciqaab dheer de waxa weyn oo sidaasan buu gelin laakiin fadhiixad uu sameeyay fadhiixad uu sameeyay xulbu dawladdeena ka galay waa si wanaagsan walaalo saara si fiican baad hadashay dhalinyarta way ku maqlaysay dadada kale ka dambeeyayna riigoodana siino sida qalaad weyn ka ma garanaysaa aniga igu leey maxay hayto ay soo qaba aniga ah maxay hayto ay asalama majahidna warkurta gooya baan ku dhigay bigisa ka soo tuuray meesha nacal
seera waxa weeye dadka qadaadweynta qoorta ka jira magacooda magacyada deegu qorta wariya aad baan saara walaalta ku salaamina ka qadaadweynta aad ma garanado waxaan ku qaban doonaa qof waxa weeye iska aan bado dameer qabtay dad garan la weeye iska qadaadweyn ilaahay soo hadiyo aad bado walaal ma sadex ku raay geesheen baa tii walaal aad aad doon soo badan roodan idin salaamay jiro jooga calankii thank you walaal shay annaga jiro jooga jiro jooga boqortooyo salaam aya marlabaad mar saddexaad midan idin sheegaya waxa weeye boqortooyo qofka aanu siino meega aan bartan ku soo dhaweyno inaan dhageysano deeda Soomaa qofka bal wuxuu ka hadlayo inaan dhageysano laakiin gabigina wuxuu hadda soo qortini soo qabay meesha uu mushaafir waa inaan buu oranayay inaan iswaydi in wax laga yaabo qofka hadlaya inuu waxa soo wadiiba uu ka hadlayo dhageysano yakin dhageysano weeyo ruuxi qadaad weeyo haddana ma maqlaysiin oo dhageeyin dulolaan barnaamijkan idinma qoseeyo iska baxa iska dareera kabihi naqaata guriyihi naqabta horta quraan akhrista qoniyo naga dul taga waxaan naga dul gabanaysiin dana kuma garanayno ilaahay baa saanu ku dul maray in dhaafayna raadin ducayni ruuxanim waba waxaan yiraa bar naga taga dhaanimay waxaan soo qabanayaa inamada soo qabanayaa ninka odaygaaba soo qabanaya niyo ninkaaga macayna baa soo qabanaya caawinaya ninkan odaygaa soo qabanaya bal khadarow unaa soo qabanaya bal khadarow bal suldaan bal soo qabso odaygaa maxaa marka odaygaa assalaamu calaykum alaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuh khadarow aad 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 bay saaliyaa si saaxiibka waro kuma maqlaa saaxiibaa si fiican kuma maqlaa aad baan waxu salaamaa dhalinyarta soo dhawaada ala dhageysto qofka walaal kamarada ku jira aynu dhageysano reygiisa banaan dhageysano ala shargariye fiidiyogu haye walaal khadar horta aad iyo aad baan dhamaantii mahadsantihiin adiga iyo daawadayaasha meesha joogaba kulle dee sheekadana waan la socday iyo dee arrinka ka hadlayseen ee janan ooga hadeen sax marka adigu anigu waxaan arkaa arrinka dee in dowladdu ku saxsan tahay waayo maadaama dee wuxuu sameeyey adigu wax dee dowladdu ka soo horjeeda oo dee fadeexad u sameeyey moogtay sax dee qof waliba dee sharcigana wuu ogyahay wuxuu dee aaminsan yahay ama dee waddankaa jooga ama dee yurubaha jooga dee sharciga qofna kama weyna ma ogtahay sax waa runta walaal markaas aniga waa dowladda ku saxsan tahay waayo wixii wax sharciga soo martay maadaama isugu naqirtay oo dee waxaan u sameeyey dee inagu dee kolle weyna wada daawanay dee waxa ku jira dee social media iyo dee waxa ay tahayba waynu daawanay waa runta marka aniga aad iyo aad baan hordooda ku raacsanahay laakiin dee in dee ambi loo furo dee way fiican tahay maadaama muwaadin yahay dee xag loo naxariisto ma ogtay laakiin dadko dhami dee waa dee wax cad weeyaan dee ma fiicna dee dowladdaad inaa wax ka sheegtay dee dee waxyaaba aan dee khalada khadarow reygeyga silaaha dhow tolo dadka la wadaag baadaaba ay sheegayo anigu waan aaminsanay in ninka la ilaahu cabdilqaadir janan oogi inuu khalad sameeyey dowladdana u khaldamay shacabka reer Soomaaliland hadda ku khaldamay laakiin midan giilay waxa weeye ambiil ma qaadan karo loomana yibin karo ma taasni uu ku yiraa adkeeyeen laakiin isaga ugu adkeeyeen ma hadee oday ka fudeeyaa weeyaan magaranaysaa dee waxyaaba badan baa jira dad badan dee waxyaaba ka waaweyn galay dee loo fududeeyey dee magaranaysaa saa warunta walaalo dee damar cabdimalik bood garanaysay damar cabdimalik dhowr jar inagu xaaray xaafaayada xubnaha dalka uu xaaray marka ninkan uu isku wada xaarka hadda iska soconayo wala sii dii wala dii wala sii daayay halkiisu ka bilaabo maynta kalaa dowladda ku saxsantay laakiin aniga waxaan kula talin lahaa dee ninkan loo eega dee xeerka naxariista loo eega dee maadaama uu dee markii horeeya uu qaldamay waa bil aadan dee qof uu moogtay waxay kuma soo dhaw uu qaldami karaa moogtay good marka qof waa bil aadan marka qof waa bil aadan qaldami karaa dee wixiina dowladdaada iyo waddankaagiina kusoo jeesatana waa laga wanaagsan yahay asagana dee waa bil aadan dee hal maskax buu leeyahay magaraansa dee halkiisaa maskaxna dee laga yaabaa dee inay saa tidhi laakiin dee inaan dib u dhici doonin baan rajeynaya dee maadaama dee imkay dhacday aad iyo aad baan walaalay salaamay dhammaan tiimba maxay toolay dad kale igu xigan insha allah la soo qabtiyo fakerkoodana dhammaantiin meel kastaa joogtiin waa soo qabanayaa fideoga dee inoo shargareeya inoo gaadhsiiyo walaalayiin dee la gaadhsiiyo shargareeya fideoga dee shargareeya doodan waa dood muhiima doodan waxaa ka qayb qaadanaya dhalinyarta reer Soomaaliland aragtidooda kala duwan barnaamijyadan idin bilownay barnaamijyo sheegaya aragtida dhabta ka hadlaya marka aad baan dhammaantiin idin salaamaya mar labaad iyo mar saddexaadba iminka saddexinan baan u dhiibay hablahan soo qabanaya iminka
إن هبلها دورية الرئيس ومال ميل قستوا جوكتين وإن سلام إياه بقر تويو إلا يمرقين أداد دايو إن هبلها هبلها سوق وانا إياه هبلها نجيب إياه إن مركا صدح إنا نجيب إياه وحاو نجيب إياه إنا بنا نجيب إياه نحتال مركا رجوة بلنتين هبلها نجيب بريقا ودلقب تمان دوم هم راني أبلو أبلين أن سولو إنو هدي كلام ميلاها كلادة تلادو إلتو تقال ليسان تك مرادة تك فجستي كدوراني أنا مي كدوراني أنا سومارني أنا نودي بتك مرة تدلنا كم نورا سدحني بلو بيبس سوى سوق من يا رانتا سوق من يا حمدان سوق بتي حمدان سوق بت هلا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته حمد كل سؤال أول البرنامج حمد قرآن هلا عليك السلام ولا القالب يا مقلصة هذا بنا خم قرآن أول ما شاء الله سدو walaal waan dhawahay waan ku salaamay Ilyas adiga inaan kale kula fadhiyaba waan ka qaadnay walaal waan ka gudubnay walaal waxaad ka hadlaysaa maan maleeynaa Janan oogay sax ha Janan oogay waan ka hadlaynaa xarigii la xiray Janan oogay ma dawladda khaldanay mise Janan oogay khaldanaa intaas uma khaldanayna sawir u jira wallahi walaal horta Janan oogay deeq qof bilaadina way wala khaldami kara inta 100 qof ba khaldamay ma garatay صح marka wala u dhici kara wax khaldan deenin booyan Soomaaliland jacel inta uu soo halgamay inta ma kasta amaanteeda wada de markii uu khaldameynaa inaad er hal sano lagu xukuma ma fiicna moogtay laakiin la cabiyan jacel ayaan ma garatay waasi gacanayee damaaradina er xamar iniga tigay waa tii waxan ku la cabinay markii halkaysay maadaan maxaanin Soomaaliland daro wadanka uu halgamo wadanka jacel waxan ku dhaaf iyo dheef oo qabsanaya markii uu xumaan wadanka galay maxaasa lagu canaadayaan ba loo xukumayaayo dee colaad lagu qaadayaa ina saamaxan jecelay anuu imkan la soo daayo waa si wanaagsan walaalo marka waxaad soo yar qaaday damaar cabdimaalig oo Soomaaliland dhowr jeer ku xaaray oo ladana la sii daayay sooma yurub gooya joogtay oo xamar joogto qofkii anaga xamar naga tagaana uu noo yahay xaar wallahi xaarka uu dalimidiiba haa qofkii anaga xamar naga tagaa wadagtii inuu suuri lagaga dhacay Soomaaliland markii maadaama waa la fasaal waa la xifinay laakiin qof muwaadin oo Soomaaliland daro waxaan ku dhuriyadiya markuu de khald yar qofku waa bilaadan khald inaad ugu gali karaa moogtahay aniga ta khald oo hadduu adan khaldkii oran karaa la waan ka soo kaban karaa laakiin de qofkii inta la canaadiina sanad hal sano inta lagu xumo la xiro ma wanaagsan moogtahay aniga waxaan leeyahay dawladda Soomaaliland waxaan leeyahay ninka cafis loo akhlaaq bixiyo thank you waashe hamdad yaa dad uma santahay sida geesinimada ay aad noqon qayb qaadatay barnaamijkan wadmo barnaamij dandaynay aad bal ma santahay waashe okay wadna santahay kulminta kulmiye taageertan waxaan leeyahay noolaada waan wadan la taageeraani wad salaami meena daro ku salaamayo ku salaameena dewal kulmiye u yidbaro ayay hamdad u haa ku salaamna thank you okay dariyada giving in banana ayay walaal wallo bay ayay dariyada min bata ka iyo ha ka shaqeeyay maxkamada war maxkamadna kama shaqeeyay maxkamada adduga shaqeeyay maxkamada ma ka soo dhaxadlo hada ay jiraan maxkamad ma ka shaqeeyay ayay xabiisiin wada hayna min maxkamada min kasta maxkamad ma hada ay ka shaqeeyay dunida suuga dawan hadba inamada u dibeena inamada qofka ku soo rayaan qabanaya innamada qofka ugu horeeyaan soo qabanaya nimba goraan balaha ala soo qabtay goraan balin balaha ala soo qabtay iyo mid haysta indheer garad soo qabanayo kaashinta tay markay nin ka wadiga soo qabanna kaashinta kaashinta tay soo qabanna suudaanka kaashinta tay yaa wariyaan waan salaam aad baan idin salaama walaal waan ka qaadanayaa kusoo dhawaal
adan aragtideeda ka dhibto ninka odayga horta ninku waa nin maxaa quraadaa ee qaranka ka tirsano dawladda ka tirsano maxaa quraadaa ee waxyaabo badan noo qaabilsan sax yaanu magacaabnaan baad u doono xilku ino haya yaanu kuma magacaabnaan aan dana dahow qaran buu hayaa oo maxaa quraadaa ee hawl qaran buu hayaa waa runta marka walaahi kulay warka waan dhageystay oo waxyaabaha lagu soo eedeeyay waxa waan ka warhayay may fiicnayn oo may qurux badnayn wuxuu sameeyey laakiin aan danadee in xariga intaa leeg lagula kaco iyaduna may fiicna labaduba adigu ma qurux badna isaga xaggiisana kama qurux badna xagga dowladdana kama qurux badna good waxa weeye aragti caafimaad qabtay fariiro kalena waan doonayay inaan diro oo aan ka yar faa'iidaysto oo new maxaan kuraadaa baryahan ba arkay soo kordhaysay waliba intii imika ololuhu socdeen bay soo kordhaysay oo waxa weeyaan dadkii niyo waxay abuurayaan tashuush bay abuurayaan iyagoo u jeeda xisbi ama maxaan kuraaa qof u jeedo qarankii dhamaa waa ka booday yarragana sacaayayo shegaysa xisbiyada iyo madaxda caaya iyagana maxaa laleeda wataa fiicana war niyo waxaaba waxaa ka daran imika waxa la soo saarayba in maxaan kuraaa clip voice la soo qaato oo coda oo qof maxaan kuraa ama codkiisa lasoo matalay ama maxaa ahaan kuraada ama ha ahaado mas-uul qaran ha ahaado ama qof iska shacab ha ahaado sax absolute aad iyo aad iyo maxaan kuraada inta xubnainaga soo horjeedaaba markaa maxaan kuraa waxay u noqonaysaa daaqad bannaan oo ay inaga soo galaan sax meel inaga soo dhacan cadowga jira uga faa'iidaysta meelay marka aniyow dadkana waxaan fariir ugu diri lahaa inay waxyaabahaas oo kale qofka caqliga le markiiba uu fahmayaa waxaan inaanay ujeedo kale lahayn ama qasdi kale aanay lahayn aan ahayn in dadkan laysku dhufto walaalaha ee maxaan kuraadaa ee meesha ku wada nool good waa waxaweeye walaal waxaweeye waa ray zaliima ama waxaweeye waa waana kasoo baxday qalbi nadiif aan dooran karna marka dadkaa waxyaabahaas kalea laga fiirsado hala layska ilaaliyo waana mahadsan tihiin aad iyo aadna waa idin salaamaya annagna waa lagu salaamaya ayo salaamay hay thank you brother hay aad bay salaamaya boqortooyo iminka ninka odagaa intuu barnaamijkuna wadi mid qadaad weynaa ku dhuusay samrada mid qadaad weynaa bartaa samrada ku dhuusay wuxuu yidhi ciyaal duriyadda oo duriyaddaa lee macnay ismacuunayeen muqadaad weyn dhagaaga noo fur duriyadda waxa weeye waa inta xalaasha weye duriyadda waa inta xalaasha dadka xalaasha weye dadka sharafta ku dhashay weye duriyaddu duriyaddu ilma geedi shamboma adiguna geedi shamboba tahay afrikaan baad adigu tahay bentu baa tahay laakiin duriyaddu waa dadka weeye duriyadda reer shisaab wey intaas way kuu filantaan doomananay anu dhiibnoobal inamadaynu sii siin doonaa oo ku sii socon doonaa namadnudhiibnaabarta soo qora qofka ugu soo horreeyay lahaa lay dhiibo inaanaan u dhiibi doonaa fartaa la waaweynaysiyo hadday waxba ma arko hadday waxba ma arto isaab keliya duriyadu duriyadu waa dadka weeye dega weeye dhulka somalilana barakaysana sharaftale weeyaadeade markaa gogla ka baar adigu gogla ku qor irantaasaan soo qaban doonaa barnaamijkana waxaan maraynaa guddiga gabaabadiina dumarnaa dhowr qof dambe sii siin doonaa insha allah bismillahi kariim ilaa toban qof dambe kasii gaadhsiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu gas ka gabo hadal wasa gabate ka forrasa walaal wala soo dhowo khayray waranaadar fiicanta ilyaas oo inaadar aad iyo aad buna fiicanay maasha allah kusoo dhawaa barnaamijka iyo maxaad adigu raygaaga aad nagu soo kordhin kartaa caawa walaal wallaahi walaal aad baan horta idin salaamaya adi inanka kaleba waxaan kusoo kordhinaya walaal waxaa laga hadlayaan umalaynaya janan ooge sax marka wallaahi janan ooge mujaahid weyn buu haaye waan ka xumahay in la xidho sax marka dowladdana waxaan ka codsanayaa ada inay soo daayaan wallaahi inan waxaan kugu yiriyaa xaggaasoo dhan buu inaga gafilnaaye xagga wallaweynta iyo gofor culusta iyo qadaad weyntu daad iyo aad dagu jawaabi jiray oo aad buu buufin jiray runta u sheegi jiray haa wallaahi mujaahid weyn buu ahaa midda labaad waxaan kugu yiri nin qalbi saliin walo buu ahaa runta sheega marka dadkoo dhan buu wada qaldamayaan walaalo
deeqaar ka horeeyay oo dhameeyo intay waxan kugu yiri qalad weyn sameeyeen ba hadana waxan ku warun hello khadka ka gooy in aad badi salaamaya dhamaantii meel kasta aad joogtiin fiidiyowga deeno shargareeya inoo shargareeya fiidiyowga jimaama waarig jimaama waragsan guuliyo gabanimo dhalinyarada reer Soomaaliland guuliyo gabanimo meel kasta aad joogtiin isku duubnaada gacmaha isqabsada in cadawgeena isku meel laga soo ruuxeen laga soo wada jeesano barnaamijkan waxaan u soo galay aan ku bogaadinaynaa ninka la yiraahdo Cabdulqaadir Janan oogey waa nin odaya nin saaxiibanay weeye qalad buu sameeyay dowladda reer Soomaaliland iyo shacabka reer Soomaaliland ba khalad ku galay laakiin ma khaldama way ilaahay waxaan u leenahay dowladda reer Soomaaliland madaxweyne ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaayo dimcaydku madaxweyne aad baan ku salaamayna mar labaad iyo saddexaad ba mudane madaxweyne qaal horo inoo yimi oo inoo ku xaarayay oo Soomaaliland intee tacayeen oo inoo xaareen oo xidheen ba soo deeyseen mudane madaxweyne qaado oosigeega adiga qaado dhamaan dhalinyarada reer Soomaaliland waxa leedahay Cabdulqaadir Janan oo ku khaldamay laakiin mudane madaxweyne noo soo daa in mar dambe ra khaladkaas ma dhacayo insha Allah kulay kariim aan barnaamijkan isi siiyo dhalinyarta ruuxda badan ba siinaya suugiya soo qabta suugiya soo qabanaya barnaamijka loo shir gareeyay ala shir gareeyay barnaamijka dhalinyaro shir gareeyay inoo gaadhsiiyo dhamaan walaaladiina reer Soomaaliland meel kasta ay joogtaan aan shir gareeyno ala shir gareeyo wa salaam alaykum suuud aw السلام عليكم ورحمه الله وبركاته ورده وانيكا وري ورمي ورمي اجا صبر عوان سلام عليكم وروان احنا ما واحد سلعه ودوق ما بنافيت مدح مرسله سيريو مش قديقه ورمي مش قديقه كنت جاي غير هلا هذا ما قرته جود جود جودني ما جودني سلطان برنامج ودا سعودي يا ها برنامج عاد يا دوله سعودي ما قرته هي haddii inta muwaadiniin ahayn ee wada keenna magarna saa sida baad waxaan ku hoogtaagan huwa warka baa aqoon soo wax lay fil ku jiraa dana war raqabna kugu dhaalay ha bay dhigay xil isqaanaba xil isqaanaba waxa ka laada duriyadiyo taqada ma qaadan dhay hooyada ugu yeedhay dadana qad hay hay war dhigay dhigay ma fiican tahay waran aan diyaar duru fiican ahay suudaa war waxaan ku dhama taqaana hey nu waxay dem garanaysaa dad duriyo darheem garanaysaa in sirtoonya waxa am garanaysaa inagu dhexdeena hordkii raad iyo aad buu khaldamaan waan daawada la garanaysaa filmaantis iyo wararkan lagu xiray hey anuu waxaan leeyahay waa khald weyn waa khald weyn waa khald weyn magarad hey laakiin waxaan weydiinaa madaxweynaha inuu dem garanaysaa suudaaya janag hey magarta meed aratan qadaad weyn le free channel demo oranayaan qadaad weyn tu waxa jecel yihiin ninka xiniyaad oo soo yimid ninka sibiga biya u dhiga ninka yaani fudo hor waxay jecel yihiin ninka qadaad weyn dhinaca kale markay tagaan waxa aanu free aldon ha duriyada waxa la yiraahdaa duriyada social media la kaga badan yahay waayay reer miyiga duriyada ninka la xadhay waxa weeye nin qadaad weyn tanacba taaban tuu ugu farxayaan bay ciyaarowdii ba haye marka haye wal barnaamijka wado ku gudo gal war waay waay aad baan idin salaamay saac birigeed baan ku jiraa aad baan idin salaamay dhamaantiba hala ka sii wado barnaamijkan iyo thank you anaga waa anaga la duqsaana shaqaysan libaax shaqaysan libaax no shaqayn no shaqayn haye ade awl waxay luqada ka diin waxa Brazil Italiani marka aanu ninku waxaan maleeyay ninka lacag buu qulaa lacag baa isii jacaa shaqay taa ka shaqay bro maana ilaa haw ilaa haw leef yar deenaan ka qarnaga en abay saaya bursig ninka adiga baan soo qabanayaa aniga aniga balkingiga soo qabanayaa isu waraa de kingiga waxaan ka soo qoraaysa may soo qabad leeyda waraa de soo qabtay baa hadal dastay suuga oppa bahaya warso gorri kara gubichni bismillaah ar-rahmaan ar-rahiim ninka 96 baa gudbisay maah walaa 96 baa gudbisay laakiin yar soo dhiga haye 96 waabul hadal hadalnaa
لكن نتسيس بشيء نادي هلو عطك هذا ما مقرأنا هنا هذا لا ما مقرأيه عطك هذا حاضر وي هيا وضع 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 سوي خلال أسلاحك وقت كده هذا كنت شامع بسيان دي هلأ من بلايك نعضا هنا وادي سوى قولي أنا باتو سوى قولي برنامج روش القرية يلوضا ميلك استدى قرص سلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا لب غرتي يا سلام يا دمان دد بدن با كودغيسن يا شعب بدن با كودغيسن يا ناد بلارن با تحي ان سومالان دردو با تحي وقت بدن بشوكين دبيسي لبنو صاحي ونهين غود نا ورتو وحا سو دن كسو غدب غود كور سومالان بي منحي يعني رج اسكو غبل كسو جيدا بي منحي صح دي هايفت لا شيغر اسكو ديعي عن لكن كلا فكره بلا ديك ها كلا فكره صح ها dadkuna qabyaalad waxa ma sheegtay waxa runta waxa wanaagsan in Soomaaliland la wada yahay in Soomaaliland waa muhiim yar ka balaawo balaawo sheeg kulli la fuurada uga dhigay ku galay dadku niyo waa la wada yahay qabiil laakiin waa la kala yahay muhiimaduna waxa weeye in qofku si reer Soomaaliland yahay oo deen xalaal yahay sax waxa dhamaan aad waxaan salaamayaa shacabweynahaaga si u dhayeen rag iyo dumar anaga oo salaamayna waxaan nahay dad muwaadin oo reer Soomaaliland walaal sayxan falaas wax shaqo shaqtiga laakiin waxaan programkaaga san sax waxaan qaadaa garaa sax sax barnaamijka sax barnaamij fiican ah oo yaani bal dadka inay dhex dhigno intay la koran lahayn dawladda khaldan inay dadka dhex dhigno barnaamijka Soomaa een aadiyat sax free free hebelna waxa weeyeen free hebel ka qadada inta ku shaqaysta magaraasa sax free hebel yusuf waad ma ku salaamay saaxib wana ma aad saaxibnaa baa halkaas soo fariistay sax ragan yusuf ismaan waad ba saaxib ku salaamay dhamaan waxa jooga dad badan oo asxaabteeda aniga ku dhaydaa hoodee aan soo dagaraynaa de en maanti soo dhawaad aan saaxib ha en aad bardi salaamaya yaa qadiyadeeda hadan qadiyadeeda ka hadlo aan baan tii fikirkayga dhibto wuxuu jiraa oo qarad badan buu galay waxaanu ka galay maxkamadda qaranka Soomaaliland buu qarad ka galay haye Beenabuur buu sameeyay wasaaradu waa misanaxay haye Beenabuur buu sameeyay inaan maanta halkaas oo fariisoo live imka Elisa Elias oo Expro live baa soo fariisata en waxa halka ka dhiibataa hindsaare walaalad baan ku salaabayaa halka waxa ka dhiibataa fikirkaaga ka dhiibataa xalaasha waxa wax kugu taageera waad aragtaa wax kaas oo horjeesta waad aragtaa Axmed Saciid oo saaxiibad baa ku salaabay soo dhaw wax yani waxaad aragtaa wax badan oo waxa weeyeen adiga fikirkaaga ugu taagaray waxa soo jeeda baad aragtaa yani aqalka sidiibka marka inta ka yimaado ninkaasi inaan u maan dhageysan jirin inta badan laga yaaba in aad adigaa in badan ku dhageystay adoo live ku jira sax waan waqti badan ku dhageysto waan ku sii waqtigeyga waqtigu waa muhiim oo waqtigu waa shay qaali ah waqtigu waa muhiim aan waqtigeyga ku sii laakiin wax macquula baad ku hadlays waan garanayaa een adigoo yaani ka hadlaya Soomaaliland nimadaada hadana reer Muqdisho wax ka sheegaya in badan waa kugu diidi way reer Muqdisho oraladeen taxayeen een Soomaali ween wadana Soomaali ween wadana aqalka waxa markaan ku hadlayno laakiin kala mabda iyo siyaasadeenu laakiin walaaltinimadeena iyo waxa soo aanshayna abtinimada iyo horlaagnimada iyo maabtinimada een bayna kala goosan go'aan sidaynu Djibouti oo kala walaalana u nahay ayaga salaam ay Saciid Burlow Saciid Burlow dowr ku salaam aleekum salaam marka anigu fikirkayga waxaan qabay in Soomaali waa Soomaali ee Soomaalidu waa sinjiyad sax ee Soomaalnimadu waa sinjiyadu shanta Soomaaliyeed waa sinjiyad ay wadaagaan ha waana waxaan u dhalanay laakiin waxaan ku kala gidsanahay waa siyaasado kaliya haye walaalay wadanka ha laga yaabaa one day inaan siyaasada isugu nimaadno sax ee walaal aad baan ku salaamay Cabdiqani marbaryo waraax soo galay marbaray aad qana cala xiro marbaray waa soo galay haay marbaray oo digiid ay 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 qoslinay waxaan ku wariyay ay adag waxba ku tufmayne en marka live fan wallahi ku soo fadhiisan dad shacab qaraad na aragtaa oo fadhiina live ka ha marka aniga en halagu kala gadirsanaado laakiin waxa wanaagsan walaal in la isxtiraamaad wanaagsan ayda badan ma wanaagsana saar asa ahaate een marka qaran bay nahay Soomaaliland baan sheegannaa inagu waan waanan hoodeysa runtii ah saar Soomaaliland way nahay
leena ma ictiraafin ictiraafkan wuxuu ku jiraa walaaladeena Soomaaliyeed adigu waxa wadanay ba taageerta aniguna xisbiga kulmiyan taageersana kala xisbiga sida lagu dhaleecaynayo wadanana waxa la leeyahay wadani wuxuu u yara janjeera Soomaaliya la deeg haye ma faant een hawa lagu yaani aflagaadeeyo taasi waa mid yaani siyaasada xisbiga kulmiye ma dhaqaaqayso ilaa wadan wax ka sheego haye marka u soo noqdo channel oge iyo programkii walaalad een yaani live ku soo gashay channel oge in badan buu khaldanaa haye channel oge wuxuu ahaa jahil aan u sanaa misan ahay jahil buu ahaa aan wax cilmina baran aqligi soo walaal adoon caayeen walaal wuxuu xidhan yahay ninkii live ku soo gashay may walaaladan Elias oo ku dhaw jahil baa tahay aqligi soo ku filan caay maaha waa weey jahilnimadu waa wax bini'aadanka qayb kamida ay jahil noqon karaan waayo qofkan cilmi lahayn waa jahil qof aan wax baranay waa jaahil qof kaana qoon lahayn waa jaahil qof kaan waa arag ahayn waa jaahil ma fahmin waa sax waa marka maxaa leedahay ninkaas ugu qaldan waxyaabo ku qaldan maxaa kamid ah dawladdu ku xidhay balan sheegadu waxa kamid aha oo aan aaminsanahay anigu ee maxkamada qaranka Soomaaliland wax ka sheega ee dadka wax xukunta kala goysa talaabii ay xisbiyada Soomaaliland maalintii leeyahay doorashada waa lagu daray maayo muranka Soomaaliland ka dhaxdhashay tii go'aamisay buu isagu kasoo horjeestay haye baladeeg tiibu kasoo horjeestay marka anigu fikiray haa waxaan qabaa yaani aqaligeyga saliimka ay wuxuu qabaa maxkamadda Soomaaliland maanta hadii doorashada Soomaaliland ay isugu na 17 November hadii ama muran galo waxa go'aaminaysa maxkamadda qaranka Soomaaliland ee guud saxwa waxa uu wuxuu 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 raayso wasiilaan yaa mid loo yiri karaa loo qoran karaa islaam baka caawada kaalayo oo loo xiri karaa madax ama meel ka sarreeyso la taabtay jirtay riyaasow may ma jirto waa madaxweyni weeye Soomaaliland ee magaraasa maxkamad ee qaran Soomaaliland jamhuuriyadda Soomaaliland waa sax waan kugu taagsan ariga taas buu wax ka sheegay waxa weeye wuxuu ilaalush bay qaateen axmed oo walaalad baa ku salaam axmed siilaayo siyaasiga yara balaadnaba soo galay walaal soo dhow taas wax ka sheegay wuxuu yiri sida runtii ay aan channel uga dhigay fiidiyowdiisa ku haynaan baa social media baa yaalaba wuxuu yiri niyo ilaalush bay qaateen sax waan daawada Faisal Cali Warabe laa shulay qaadan laa Faisal Cali Warabe jir looga keeba sareeya wallahi Faisal Cali Warabe kulli ay siyaatay mujahid ahmed siilaaye iyo jir looga keeba sareeya ahmed siilaaye musabbiix iyo jir looga keeba sareeya musabbiix jir looga yaa abdirahmaan ciirana keeba sareeya in abdirahmaan ciir inta isku soo wada duubo qaranka iyo shaqsi keeba sareeya qaran Soomaalida adaba inagu qaran baynu walaal qaran baynu waa runta qarankeena ninka aflagaadeeya ambasa dhaleeceeya inaan u doodna waa qalad tan aaminsanahay weeye waa saxna waa aaminsanahay fagu saxna walaal dad badan baa ku sugaya aad baan dhamaan salaamayaa qof walba fikirkiisu qaba anigu kaas waa fikirkaygii hadii dee uu qaldan yahay okay waayo ana aaminsan abdaqan chaadeero iyo roo aan ku sii daro maadaama uu qaldamay rag badan oo hore oo Soomaaliland ku qaldamay Soomaaliland ka soo jeeda oo khaldamay wala si daayay markaad waxaad leedahay adoo inta soo gabagabeenay maadaama khaldigiisa taabatay caaga kalena maxaa kale walaalayn maadaama muwaadin kasta oo Soomaaliland dara oo qalad gala ama ki dil geysta ama ki af lagaada geysta horta xarig buu muday sax system yar baa ka khaldaw wadankeena oo afrikaan oo wadankeena oo wadan afrikaana sax sida wadamada Yurub ay ku noolay maahay ganaax lagu saaray lacag lagu ganaaxayo sax anigu waxaan oran lahaa jinal ogey in lagu ganaaxay $1,500 aan la sal xirin banaanigu aaminsanaa sax €1,500 in lagu ambaade dollar lagu ganaaxo oo aan magaraasa marka la xirin ama 2 months la xiro ama 1 month la xiro bay ahayd wadankeena wali heerka ma gaarin wadankeena wali waxa ka yara jirta in afrikaanimo haye in kasto dimuqraadiyad ballaaran ka jirto de xorriyadda qolba ka jirto de qof walba waad arkaa TV ga taagan de wadagaad baa riyaasad de social media suuq leeyahay walaalada waxa dunta sheegaya barna burcad ka degsay hargeysa cid ku yeegaysa arab jirto saasaba marka wax xorriyad qol yani waa freedom ballaaran baa ka jirta wadankeena dimuqraadiyad baa ka jirta yani inaynu ilaahi u mahadnaqna mooyaan inaynu ku jisaa irna maaha inaga afrikaana adigoo wadankaaga xalli karaado adoo ku nool oo waxa doonta sheegi kara oo waxan ku wari qeylin kara oo aamusi kara oo sarow qeylin kara aanba hoos u hadli karaba hadana wadankii aad ka soo jeeday oo aan dimuqraadiyadiisu heerka gaarsintahay oo aan la ictiraafin
haddana inaad walaal aad been ka sii sheegto aad yani been abuur samaysaa waa qalad weeye been abuurku wax weeye waxyaabaha la isku dilo haddana caawa ku been abuuro ama saan been kaa sheego naftaadan wax yeela bal qaran haddaad wax ka sheegto ka war aad been abuurto yani halkii ugu sarreysay qaranka naaskii ugu sarreeya la lisaayay haddaad been abuurto yani muxuu qarankii dhalayaa walaal waa sahay arrinkan waan kugu taagarsanahay anigu dheegan waxaan leeyahay weliya isaga isburaca wuu khaldan yahay cabdilqaadir jalal wuu khaldan yahay laakiin dowladda soomaaliland waxaan ku codsanaynaa in la cafiyo oo la soo daayo baanu leenahay dhammaanteed wa arrinkan waan isku daraa may walaal waa arrin wanaagsan waa arrinkii maanta adoo le freedom wallahi waa arrinkii aad baan kugu taageeray freedomkaaga horta fifa somaliland walaaladeena isu qarxiyeen waxaan leenahay ilaahay qarxayda ka joojiyo walaalaheena iskood faransiiska ugu yeedhan waxaan leenahay walaal idinkana goonisu taago wax noqda oo baabuurta iskaaga kuwa deriskeena ahe ormada lahayn waxaan leenahay walaal ormada ka daaya dagaalka oo qaadka naga joojinina ilaa waa tan allaanba dhacde ha walaalaheen iskood kenya u noqday maxaa tiri hadan waxaan leenahay walaal soomaaliga barta oo waxa weeye meel khadkaaga xumaaday ninkooda suldaanka waanu qaadanay ray waa ninkana waa waxa weeye eega sixiyaalkii burca hore weeye baadan ka qaadi jiray bay baadan ninkan ka qaadi jiray weliba wuxuu keeni jiray maalinkaas ku shilin buu day keeni jiray wuxuu keeni jiray bersi waa la garanaya ninka aadba loo garanaya aad baan ii salaamaynaa dhammaantiin mar labaad iyo mar saddexaad baada la soo dhawaado hala soo dhawaado meel kasta aad joogtiin waxaanu leenahay walaalkayo cabdilqaadir jiran ooga ugu khaldamay qaranka reer somaliland khalad buu ka galay waxaanu leenahay makhaldana waa ilaahay ala soo daayo ala soo daayo sidaa ku dhaqsiyaa badan leh cabdilqaadir jiran ooga ala loo soo daayo mudane madaxweyne dad hore oo badan oo reer somaliland ah oo somaliland ku xaaray oo ku galgashay wadigii cafiyey ee sii daayey markaa mudane madaxweyne noo soo daa cabdilqaadir jiran ooga noo soo daa waa nin mujaahida nin somaliland buu ahaa afkiisa hadee ku difaaca iyo gacantiisa iyo maalkiisa badda ku difaaca ahaa mudane madaxweyne noo soo daa arrinka halkaasi ka baxaynaa dad kale iyagoodan siinaynaa waxaanu soo qaban doonaa insha allah abdullahi kariim ninkoodaga nin odaya bartan lahaa qur-aan badi soo qaban mey neergarad mey neergarad oo ma joogtaa suldaan inabadan kalen soo qabanaynaa inabadan kalen soo qabanaa marba saaxiib midkiima soo qabanaya marba midkiima soo qabanaya marba midkiima soo qabanaya wadi soo qabanaya walaal boqorto wadi soo qabanaya ninka odaygaan soo qabtay isaguna wuu qabsan waayey soo maa ninka odaygaana soo qabanaya marba midkiima soo qabanaya boqortooyo marba midkiima soo qabanaya marba midkiina gacanta ku dhacdo waa laga yaabaa reygaagan qofkan haystaa reygaagii kuu dhiibtay markaa bal dhegeyso horta wuxuu ku hadlaya dala dhegeysto barnaamijkan hadda inoo shargareeya alla shargareeyo inoo shargareeya hiwaaqbay soo qabanaynaa qadaadiyoonay walaalo barnaamijkan wuxuu ku kooban yahay somaliland uga intuu dee u kooban yahay dhawaxaad moodaysaan dayna ninkay wax ka shakeynaa ad moodaysaan ninkay wax kama shakeynayno cambuulan hadda kama shakeeyno markaa walaal orda guyin hadda iska qabto nin nacas hor heer burca lama arag bo burca waxaa la yidhahaa geesdhala saaxib nacas ba burca ma dhashaba
السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كيف سألوا على البرامج؟ ما هو عندي وانو دالي بس عن مصاقة وانو حيقناي والله يقول لك هو وانو دالي سيارة ذي باريني هاي كيف سألوا فيما كنتك وطمئت هناك كيف تفصل وانو دانا نيقى نرأي غي وقدر صدوخ كان نوغي وان داوة داين بدن هاي اللهم هدي إلهي لقى بقيو مالنا واخره مالنا وعيسى صح سيدو اغي عرب كيسا هدي نور رعنا وشانا نعوغي خالد يساقو نولي هاي محكمة دون خالد ويلاده صح ايه وحو يري او انانتا نافكي اذا انو كما تلي أصلاً دولة دولة هاي كمان دعوة طبعاً كدولة. هاي ودعوة فيديو صح؟ وان دعوة ذي مركة طبعاً كدولة واحد شردد مساكين وانهي بكبين. هاي تعصرت محكمة دويك وخلدان تهي يساقونا وخلدان يهي قعمة قيل شروح على الهوص بعلوه بقى. warunta wax kasta in waxa la yiri arna meel dheer buu ku dhacamiyeed moji ama mahdi garan maayo laakiin waxa hayd wuxuu arko ay xalana inuu hoos u xaliyaa waayo waa nin raga ninka raga ee maanta wax wanaaga sameynaya waa nin isagoo kala weyn sax ما هينو ننا بربوريو ننا دا واحد صو ما فهم بس ما نرسم تعس يسقونا وكو خلدين وكو صح. خلدين يسقونا وصح وسورة سنة عبد مالك عبد مالك جنب باتكو على لسان عبد مالك يو كان جوجبا ولا ما موادين ويا أو وده شيء وضنك ولا نروحني ولا عاد ما بين برا كهذا من لكن تقال ما بيني كذا ملاك ما هذا خويا واحد دم يعني بلا عدم بيني وارسيو هذا ما شو بنا هذا يعني ولا لا ما لي خلدي مسولة مسوي أوكي هدي لي ما يحصل دنا هذا بلا عدم بيننا وين خلدا ما ينا وحن خلدا مي وإلهي لكن ما دحوينا عفيي مدحويني بعفية هلاقو احترامه هلاقى داعي حرقفتك هلا هلاقو عن شرفينا يا صحوار كان نوغن هلا صوت داعي هلا صوت داعي كان نوغن هلا صوت داعي فري بان الله النهاي آدي آد بان نزين سلام يا لما انتي أنا كنا الوام سلامنا وما سنت بعرفش غالي ولا الموديعة وتعد ملك ويني هذي اللي ما حكى لي كنا نقول لي دولتي نسمع لله ما شاء الله هذه ما تيجي بقول لي سينما وسلام على الله أيه والله أبو سلام يا محمد رجل سوره وقتيو وليه واكو سلام واكو سلام إذا ما أتسول على والله لنكم كافة أبو الله لذي سلام يا وحن وحن رمينا كهالله هاي هاي قاك الله walaal ee bar islaam ee waxaan ka hadlayaa ninka la yiraahdo een jalan oogo in la soo daayo ayaa walaal aad iyo aad maanta codkayga si dheer iyo si dheer ugu dirayaa ka hor dawladda Soomaaliland walaal qaldan waa la galaa waa muwaadin waa Soomaaliland qaladkiisa waxba yaan loo xirin hal yar waxooga hal yar dhibal in yar wan laba saacadood habeen hal xiro laakiin
يلا قلت عدين أن هل سنة الحرين وانين سوماليلاندرا وانين هاي جيسيا وانين كهلك أنت فريست وهي لين ترى سوماليلاند قف والب ودري سكر دي ترى ولا على thank you all عد كم مغلي سان بقول تي عد كم مغلي سان عد كم أنت مغلي سان عد كي يبغى مس عدكو يرقو قاية والله هاي ما مغلي سان ولا على أنا أقول سيف عمك هم قالوا إنها ضد كسم مرضى نغش الجرنية وحقول لي عطك وقبايا وهم هم قالوا آه الله وارتضى وارتضى الله عليه وحنوش يجي ورا الدولة إذا سمال لأن شرفت يعسقي ماموس كمضم من حويله هيك قال قاعد الشعب كي يجي محكبة ضي ضي أنت هاي سطيو أيضا كي يجي وحنوش يجي إنا كاس وقول خسها بنا وسي دايان سمالوين وكوي ولاها هالسيدة ينكر لا على دار على دار فري ما أنت واحد تاجنا هاي فري بانو تاجنا هاي إنك الله يراد شنن أوجو وسومالي لاندر فري بانو تاجنا هاي ما أنت أرين كلام ما أنت ما هينو إنك أسوأ ما أنت ما هينو فري بانو لين يا سودة يشنن أوجي قفقو خلدهم كراه ولا المنا وان خير فايدة سنة ماشي كودي كهيه سوبر الله وحول وحليلي هرت الصمار ده حكومة ما هذا تقبل ما له كفت ما هي مودين له كله تجي سوارم كود مركز الصمال الأول الصمال الآن لو منك كله تجي الصمال الآن إذا تكو حلو شيء جيا أه قدو عايا يا وداني عايا يا وعد عايا يا إن وكل مية وح إني نقدش وشيان إنه قم منهن قبيل منهن قرن بينهن تمرد الصمال الآن بينه كأبتر سنة أقل جواي أقل جواي والله مركا محيدي وهالكي ولا الإلياس يرى وهالكا قولا لو ونلوف بينو نوالا الكودي ونلوف رار ونلوف ها عينو نوالا لو داد إنوكو منيهين رير هبل يرير باري إلا تقلبيه دي لو قوي لا كونفروح إن داد سومالي لان رينتك سومالي لان دكتا وا داد إسكوحي لان أولا لو ولا لا داد كايغا وحنو شايغا يا داد كايغا أنشعيلا هاي إرهي سومالي لان أدونك قاردا أي كالتشوغان أما يوروبي أمريكي أدونك ها آتا مدل كودا آتو waxaan u sheegayaa in ay inaga daayaan fadeexadan xun ee wadani ba ka yir kulmiya kana ma kala nihin nin waliba codkiisa hasiyo ninku u qalmo ama ninku ka helo thank you asiyaad baa doonaa waxaan loltamayna ema dagaalamayno marka hal joojiyo ceebta iyo fadeexada iyo dagaal dad loltamayeenunay ninka nasiibkiisu siyaano waa koraya walaal aadna waan idin salaamaya somaliland rabatiidin qalbigu haydi salaamo Thank you. Thank you walaal mar kasta waan qaadanaa walaal la yarta midayno meel kasta ay joogan walaal qurux thank you aad baan soo maray walaal waxaan leeyahay laaf baynu Soomaaliland that's it thank you baynu isbiirni way qaran baynu midayay gubni walaal shaqaaleed ha walaal waxaan diiday dad waxaan arkaa caytamaaya inagu dad caytama ma nihin waxaan leeyahay dawladdi barakeysnayn Soomaaliland waa baraka Soomaaliland yar qulni Soomaaliland iyo hookas hada waadag wallahi Soomaaliland wallaaf Kalian lama ni di sana. يا هي إلهي من دريد ده ده نكاد يجين دريد وده سلف لا يسمع عينه يسمع ما عينه يسمع عينه سمع عنه هي هو ميل دريد بنو تعلل هاي هذا إلهي برد ده إلهي إلهي ما بيقول كاد يجين دريد الله يعرف أنا ما أعرف ناس أسواق بتقوى نيكو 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 أضيع بريا بحرات صعب بس أسواق تاني من كلام هذا إذا من بعلو خوسي من درجات من درجات waran dhergrada la joogtay dhergradu markaa iyo dad hadlayaan oo soo qoreysan day soo qof qof markaa hadlayo soo qabadeena soo qoro ma aha weyn weyn isugu weyn isugu ee
ونقرا خطك حضرني ويا يا هذا الولد كنت تاخذك ولد كنت تاخذك وارس سيف الاول كانت قد داوت ساعه وارد ابو سلام يا عبد القادر تشن مع عبد القادر تشن وقد عاور حرمته واحد مش مدري وش جبته وامر حنا وان مرغوني يا بعاون شايف وين بقى حلاله وين ما يسلا كودي ما بري كودي ان شاء الله سو الدنيا وي كان وما ودناي هي محاد مركا نغو سو كورين ساعه ونرقرو برامج شنو ودا سوتا عاد بان ولا سعديني هورتا كان صاحب كان نيو اري شرعيه كو دعاد مقتي او كفيرسشيده لهايد مركي هوره هي والله نكن هذا يا ديري سو درا برعاله هو سو كورين رجيسه مد بحلاقه كلي مرر بعام بدا سو كورين وان المواطن غير سومالانا ان لحدان حق له ان لسو داين حق بوله لكن وان عصنينا دالين رهان ان كل لسو دايو ما دام له حكومه وسع وسنا هذا ما مقصود وانا اي طلبات وين لا سميا ان حكومه سوئ ما لها هدان مع لسو دينين وين لينو اغلاده قيبت ايبك قيبت ايبك وين لو وين لو غدا ان لو يقبنوا ها وين لو يقبنوا ما في قال dowladda Soomaaliland lama dhaamo qadad weyn baad la soo haystay training aan la xiro waxay lumay ibinayo daxriga ariga soo raxan tanahay way ka doodeyna im koorto wakil xil kale wareega lagu jira kulli wax weeyaan waa laan madax banaan qaybtan ay qaybtan qabatay wax weeyaan waa fulinti wax weeyaan wax weeyaan wax weeyaan maxkamadii saawasiina san hado soo koobiyada waan ogahay laakiin insha Allah khair baa noqon sabab kale wareega wax weeyaan waa waxdi garsoorka ninkan haysta walaan madax banaan waxa weeyaan insha Allah de doorashada markayna dhaafto hadiinta ku jiro waxa weeyaan kadib waa la soo deyn doonaa sida aniga ila tahay saxawlaan aad iyo aad badan waan doonaa inaan kaga aqoon salaam iyo aad iyo mujaahid ka kalaba ay hay aad baan idiin salaam iyo aad baan idiin salaam iyo saax thank you sir nina saax waxa soo qabanaya nin odaya nin odayo halkani u orantay aadan geeli aadan geelo ma joogta aadan geela buraan beeli dara soo qabto mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay channel ooge Cabdi Qadir channel ooge la soo daayo in maqdamo weeyahay uu hadduu kala damay in la soo daayo abis loof iyo ama aan loof soo inaan xariiq u yidno dhamaan reer Soomaaliland aa wax kamidaysan yihiin xariiqa channel ooge in la soo daayo ayaan rabnaa ama aan u yidno xariiqa mudane madaxweyne waan ka asanay hadaan waxa dhalinyarada reer Soomaaliland meel kasta aan joogno meel kasta aan joogno inaad soo diisid suudaa ee madaxweyne ninka odayga Brian Gillan u dhibay soo gal gelow gelow soo gal kula assalamu alaykum alaykum assalaam warahmatullahi wabarakatuh kusoo dhow Brian mujaahid aad iyo aad baan idin mujaahid ka kala yimid dareen salaam alaykum gura ku dhaafay ma saad soo qabon ban ma ka fiir hay dib mala walaalow de barnaamijkii taas oo qof baa ka qayb qaadanaya Soomaaliland daraadaan waqti uu helo aad iyo aad baan ugu mahadnaqay aadan u heli waayay dib mala haateen walaalada in baa qaadanay cid kale ma qaadanay iyo dadkan qadaadumeen ka daawanayay sayse wuxuu ku qorayay sayse wuxuu ku qorayay daaray anaga aad ii daashay san blog uu saaray bal in yar balde oo cinna dogan in mujaahido inagu weyno adiga iyo inamada kale reer Soomaaliland isku isku xil qaamay jumhuuriyadda barakeysan kilidooda oo cidna mushaar ku siinaan waxba ku siin raganimadooda iyo hadalkooda iyo intay karayaan ku difaaca oo kamid ahaa
نيو قف بلادن كان دي يسو بلاندر كبا شيخ شريف نيم جاهيدا قف ولا تستور كين يشرعي انا مردافة يو عطو قلت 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 هي سوالو قاضي صح مشاهد يا شيخ بوها يو واحد مسعون سو واحد لانو قبا او فكر حان قبا انو قلت قلت ودي بقلت دو قلت قلت وقوين بو قلو مانتا دي مدح ميلا سارة يو اللي تابتام كسري سو اللي تابتام بيشرتو وحو قلت محكبت دي يو وليه يجيب وقلت ودي بفيديو اللي طانت صح شيء لفتي سواح لقيها بينه حماه أنا كويني بالبشدة وعي قلي وكوذي لكن سقل دني إنه ودعي كرتاد ولا عدا يبقى أوريدي هذا لكن ما يعني كفكرة هان إنه سياسة مي ولا قروح بدنا وواحد دق دق شو تلعب دق دق جنب بعيد صح كل يسوي شيء شرعي لنا هيون كل اللي يوقف ولا موقف قلبنا هل عفيه على إسكسون نو قال هذا أنا يبين نو دنيرتين خشوم الهم بنو يبين سرشوم الهم بنكسودين لكن قلتو قلت قلت هي سين لو قادنا نويت بنو فرح سنة وشرعي كان عندنا كوينان عندنا دافن Thank you والله هذه يا بطل ما سنت هاي سبي عم بعد دقيقة يلوسبيس هذا أهد ياد بينا نسلام يا نيكي يمدرش مع اللعبة أوكي ون لوف برو أي أي سهل ونكالي عاول أهد بين سلام يا أهد بين سلام يا دمانتين بقرتو يميل كستوى تشوكتين وحانو لين هاي وحانو لين هاي مرلبات وحانو لين هاي عبدالغادر جلل ووغي ننن نكو غالي وها وحان نين بلشادة سوماري لين ميل كستوى تشوكان غالك وا دولد أنا أقول سي وعصر أنا تشرف له أنا لوسو دايو عبد القادر كان لوجي أنا لوسو دايو أما أنا لوسو بينا حرك جوي بينا أنا لوسو وحن ديار نهايته ما بدل يفتح بيروس يمال لان إن حرك بينا لوجي بينا ويا سيدا يا عمر كان مقدني دولا ده أنا تعرف كم يقدرين أن دولا دين وري ما نقول أكس وري ما دعوت رنا ولا لان هاي هو خلدماي لكن أنا كاسو دين إن أنا لوسو أبى إسلام يا دمانت ملك استوى جاتو تبرم تقول تسينو بيجي هاي وينو يهابين دمبل أبى إسلام يا دبوقتي والله